guddoomiyaha maxkamadda Rafaan gobolka, guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee maamul goboleedyada, xeerarlayaasha, garsoorayaasha xeerarkooda kala duwan, marti sharafka kale, bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd assalaam, waxay noo tahay maanta farxad maalin kaloo farxadeed inaan joogno maalintii labaad ee shirka oo ah sanadkii afaraad oo aan qabanqaabinayno shirkayga garsoorka oo ah shir muhiim u ah bahda garsoorka inay ku qiimeeyaan waxqabadkoodii sanadkii tegay iyo caqabadii hortaagnaa iyo qorshayaasha sanadka soo socda wixii laiska dheelaa. Sidii insha allah meeshaa laga tilmaamayba garsoorka wax badana u qabsoomay, waxna u dhiman yihiin. Haddii horumaradaas la gaarana lagu gaaray waxqabadka iyo maxuu ahaa khibradda iyo aqoonta bahda cadaaladda, bahda garsoorka oo ay soo saareen xukumno ku salaysan aqoon, hufnaan iyo karti oo aan rabo inaan ugu hambalyeeyo garsoorayaasha dalka meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka tilmaamo in garsoorka gobolka ahaan sidii ay ugu soo biireen dhallinyaradii la qaatay sanad iyo barkoor, isbeddel muuqda oo laga dareemay maxkamadaha gobolka, taasoo ay markhaati kacayaan xukunadii ka soo baxay in broseski loo maray darteed iyo brosiijaradii xukunada la soo jebiyey ay yaryihiin, taasna ay sababayso kartida iyo aqoonta ay leeyihiin dadka loo xushay inay go-aan ka gaaraan cadaalad. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo waxyaabaha sababay go-aanadaas inay tahay isla xisaabtan iyo korjoogteen ay aasaas u tahay electronic case management-iga lagu soo kordhiyey maxkamadaha oo guddoomiyaha isagoo fadhiyo xafiiskiisa uu kala soco karo galka meesha uu maraayo, wixii daahay iyo sababahay u daahayna laisweydiin karo. Garsoorayaashii kaalintan ay ka fududaatay in ay feelal badan iyo warqado badan ay isdhaadhaafiyaan oo wixii dhan ay noqdeen wax sahlan oo isla markii go-aan laga gaari karo, la iskana xisaabtami karo. Waxaa jirto in cabashooyin ay ka yimaadaan maxkamadaha laga cabdo. Maxkamadaha sidaan wada ogsoonahay waxay cadaalad ka gaaraan go-aano laba qof oo ishaysta ay u soo cadaalad doonteen. Badanaa waxaa dhacdo ruuxii go-aankaas isaga feefarkiisu u ahaa inuu iska baxo, ruuxii laga xakumay ee badanaana badan tahay inay dee wixii uu haystay xaqa uusan lahayn laga qaaday inuu cabdo. Bulshadana dee cabashadaas badanaa ay maxuu ahaa ahmiyadda siiyaan, laakiin taas waxaa looga hortegi karaa sida hore looga dhawaajiyey wacyigelinta bulshada ee la sameeyo, bulshada la wacyigeliyo, barnaamijyo loo sameeyo garsoorka iyo howlaha uu qabtay iyo waxa uu soo waxqabadkiisii loo soo bandhigo, xuquuqda ay leeyihiin ka muwaadin ahaanna loo sheego, dacwooyinkooda iyo qaababka ay u furan karaan dee talooyin laga siiyo, taasoo ka bixi doonto iska warqabkii garsoorka iyo bulshada meeshaas ay xoogeyso doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo sanad walba garsoorka waxaa looga hadlaa fulinta. Muwaadinka Soomaaliyeed oo dacwad ka soo bilowday maxkamadaha dalka oo laga yaabo inay heerarkooda kala duwan gaareen, markii dee go-aan uu helo in go-aankii fulintiisa ay ku adkaato mar walba sanad ubana dhigto. Laakiin waxaan rabaa inaan intaan ka tilmaamo sanadkii tegay ilaahay mahadiis iyo dadaal ay sameeyeen madaxda garsoorka in fulinadii ay dhaqaaqeen oo dee si ka daawateen TV-yada iyo baraha bulshadaba muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ay ka maqneen muddo sanad 30 sano ku dhawaad ah dib loogu celiyey, welina dee ay socdaan oo aan rabno sanadkan inti aan qabano sanadka hore wax ka badan aan qabano hadduu ilaahay yidhaaho. Waxaa kaloo jir inta la arkayo inta aan la arkin ay ka badan yihiin oo dad si iskooda iskaga wareejiyey markii dee ay waayeen meel kale makhraj ay u baxaan, aysan waxaan fulinayn aysan u furneen hoos u wareejiyo dadka iska lahaa ay ku wareejiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo sanadkii tegay in wada shaqaynta hay-adaha u ah gacmaha garsoorka aan wax badan ka qabanay oo siiba booliska qaybihiisa kala duwan oo muhiim u ah garsoorka, in tababar la siiyey noocyadooda kala duwan, tababar la xiriiro shaqadooda iyo shaqada garsoorka meesha ay iska soo galaan, si dadka aan u adeegayno ah maxaabiistan iyo dadka eedeysanayaasha ay cadaalad u helaan. Marka taasna waxa weyn ay ka qabatay wada shaqayntii aan la lahayn hay-adaha booliska. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshan ka tilmaamo garsoorka maxkamadda gobolka oo shaqo
aad u weyn qabtay aan rabaa inaan intaan ka bogaadiyo aan rabo sanadkaana dee shaqadii aan rabana shaqo kasii sarayso oo kasii baaxad weyn aan isweyso maadaama maxkamad gobolka ay tahay maxkamada ugu mashquulka badan ugu dacwadaha badan marka la eego maxkamadaha dalka in aan shaqooyinka aan qabana aan sii siyaadino waxaan kaloo rabaa oo bahdi soo abaabashay shirkan wilishan gabdhahan quruxda badan waxyaabahan quruxda badan lama qaban lahayn haddii aysan ayag ahayn shirkan iyo qabanqaabadiisii abaabulkiisa soo bilowday bilooyin ka hor waxaan rabaa dibudigii dadaalka ay geliyeen inaan dhawaa maasantii waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo martida nooga timid maamul goboleedyada bahda garsoorka ah waxaan rabnaa inaan gacmo furan ku soo dhaweyno waa idin soo booqan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo bahda cadaaladda oo horo marta oo shaqo fiican qabataa dalkan wejigiisa quruxda badna ay imaan doono cadaaladdana amniga kama maarmo cadaalad haddii la helo amni iyo horumar waa la helayaa haddaan iskaashanno bahda garsoorka heer federaal iyo heer maamul goboleed wax badanaan qaban karnaa aad aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh